السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لك وحنك السلام يا دمان أمد الصومالي المركز دي جوغا السلام كدب حن ربا إن المانتا كحال الله أرين دور تشارغو صور نغ نغ تايوان أركي فيسبوك إن إني بريهان بايساتو يدو وليبا آد متقانا أوح عبسي إيان نحذين بادن إن آدنا آن أغم رغودي آدنا آن أغن نحيرون تي أني إنتي خير كيغا أهبا ولا ريال إن وحن ربا مانتا أمد سو تهريبي ساي ميدو كو ديبا تدا أجهدا oo ma taqaanaa u jeeda in ay khayrkiin la gumaadayo oo la shaabuugeynayo oo koronto lagu dhajinayo inaad hadda ka dib soo tahriibtaan diyaar mootiin waxa kaloo rabaa inaan weydiiyo ummada Soomaaliyeed ilaa imisay soconaysa arintaane ilaa imisaynu wadi karnaa ilaa imisaynu qof intaynu lacag ka bixino aynu soo kaxayno aynu soo dhaafino haddana ku kala laqabanaya haddana ilaa imisay soconaysa ma ka fakarteen taas maxaynu yalla maxaa inoo tala ah aniga maanta waxa iga xanuun badan wax walbaba runtii hooyada calaacalaysa ee yaa muslimiin haysa ee maanta dhibaatadu haysato oo iyadu xiriir qaxooti ku jirto oo iyadu dhibaateysan kuwa hadda u soo socda inay soo tahriibaana oo raba inay jidkaas qodaha la soo maraana nimayo hooyadina sa ugu hoysan miyaa rabtaan سوال بابا هانو قطو عانيقو حدا مانتا محاكوز غريي إن مانتا اتيف شابوغ لقاتل لادعو كامرد لسوق لي فيسبوغ يا نينكا مقفاها واشاقع صوب او حدا لبلابي ويان واشاكاد ماشا اقف ضدها او لعكتا لغا ارسان كرو maddadkii dhibaatooyinka roob ku laayeen ee baahidu leysa oo indhaha la ah oo socon la ah oo xanuunsana oo beeshi oo tabcaanka baynu caawinaa mise ninka fiidiyowga intuu ka soo duuba gabadha leh eedoy lacag ii soo dirdha baynu la caawinaa goorma si iswaarisan doonaa goorma inuu isqabanaynaa maxaa se looga hadli waa arintan maanta gabadha dhulkii hooyo joogta ee shaaheeda caanaha ariga ku cadaysanaysa ee mataqaana balaayadu aan haysan oo caafimaad ku haysato oo gurigood waxaan tuu soo wada iyadoo gabara halkaas magafe ee hooyada caloosha ay ugu holcinayso iyadoo waddankii joogta ma la isweydiiye taas ilaa imisaynu wadi karnaa anagu oo socon karnaa oo ilaa imisaynu caawinaynaa ilaa maanta kuwaan ugu ma horeeyaan kuwaynu caawinay kumanaan kuna qora la soo caawiyey maxaa inoo tala ah sheekadatanna hadda maanta keliya kuma ekaanayso sheekadata waso biko saddex beri gudahood ayaynu waxaynu ku aragnay intaasoo qof saddex mise afar fiidiyo baa lasoo duubay oo soomaaliya oo la shaabuugeynayo laba wiil iyo gabar horta anaaba arkayba saddex anaaba arkayba saddex anaa arkay marka waxaan idin weydiinayaa walaalayaalow ilaa imisaynu arintaa wadi karnaa ilaa imisay soconaysaa ilaa imisaynu hooyo ka ohin karnaa ya ilaa imisaynu taynu baxno soomaaliyay waddan kale tahriibkeeda iska deynaynaa anu soomaaliya waa soo arkay nimco iyo barwaaqaa taala ninkii ilaahay iimaankiisa ku sugana wuu joogi karaa maxaa meeshaan yaalla maxaa laga soo ordayaa maxaa waddankeenna uga soo cararaynaa ya walaalayaalow aniga waxay tala iga tahay haddii ilaahay laga baqayo bil rabadaanaa lagu jiraa nin walba ciiddiisa waa lama huraan nin walba gurigiisa waa lama huraan aniga waxaan aniga idin dhihi lahaa walaalayaalow tahriibku meel nafla ma aha tahriibka waad ku dhammaateen waad ku dhibaataysanteen waad ku go-deen dhallinyaro way dhammaatay ma fahantay dhallinyaro way dhammaatay dalkeenni hooyo meeshaynu maanta u dadaali lahayn oo aan maanta wax u qaban lahayn oo dhallinyaro aynu iskaashan lahayn oo hooyo iyo aabo maanta dadkii waa dhidhinteen wax dhintay iyo wax badu laqday iyo wax xabadilaysay bay noqotay walaalayaalow tahriibka iska daaya walaalayaalow tahriibka inaga daaya wallaahi dadkayga waan jeclahay soomaali waan jeclahay maanta meelaan u dhaafsanayo ummadayda soomaaliyeedna meel ma jirto maanta qof aan ku abtirsado maanta soomaali baa ugu horeeya iga raalli ahaada soomaali baa ugu horeysa waxaan maanta ku abtirsado tahriib maanta meel aan kusoo degdegno ma aha magafe inuu maanta naga faa'iidaysto gabdhahayagii shaabuugeyna dan noo ma aha
meeshaynu dadaal lahayn oo maanta aynu ka gaari lahayn heer saynu abaaraha iyo dhibaatada uga baxno, saynu ummadeenna maatada u caawino. Haddaynu ka soo didno, aynu ka soo dhoofno, aynu ka soo tahriibno, yaynu caawinaynaa? Ma dadkii baahnaabaynu caawinaa, mise tahriibka dadka imaanayo oo dadka hooyooyinka ohinaynu caawinaa? Dan inooguma jirto. Wadankeenna kasoo cararna dan inooguma jirto. Anuu maanta qurbaan jooga, aynuu qurbo waxay tahay. Dalkiina waa soo arka, ummadda dalkii joogta say u nool yihiin waa soo arka. Marka halaga tashto, waa idin baryayaa, kasoo hadla culumay, kasoo hadal fanaaniinay, kasoo hadla ummadda waxgaradka, kasoo hadla siyaasadiintu, ha ka hadlaan madaxdu, ha ka hadasho ummaddu, ha kasoo hadasho. Tahriib dan inooma aha. Maalin walba fiidiyow inuu magafa lacag inooga urursadana dan inooguma jirto. Caruurteennu inay waxaas arkaana dan inooguma jirto. Caruurteerka ha barakicinina, caruurteerkoo da'diinna idin ka dambaysa ha barakicinina, ha nacsiinina waddankiini hooyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waa iga talo, aynu iska dayno tahriibka, aynu u tababar inteenna aqoonta leh, inteenna wax baratay waddankeenna aynu wax tarno, yaynaan tahriib dadka ugu baalkeynin, ugu talinin. Maanta wax walbaba hooyo oo hinteeda qofka u adkaysan kara yaa weeye uurkaas i calooshaale. Maanta intii hooyo oo idoog, maanta caruurteedi ku weyday, maanta doomihii halqamayay oo badaha gelayay, maanta walaa cadad walaa xisaab. Intii idinkoo waad daawateen, anugu waan daawaday, idinkuna markhaanti baad ka tihiin, allana wuu ogyahay. Intii hooyo maanta ooyaysay, ma damba inoogu jirta maalmu baynu hooyo gablanto? Intii xabada inaga laysa waa inaga laysa, intii bada inaga cuntay waa inaga cuntay, intii dalla waaye calafkoodi baa qornaa. Laakiin in dambe anu waxaa idinkala talinayaa, billaa caleeg inaga daaya walaalayaalow, billaa caleeg inaga daaya allihiina u noqda. Dadka waxgaradka, culimmadu ha kasoo hadasho, fanaaniintu ha kasoo heesaano, ha kasoo hadlaan, ha laga soo aad, ha looga soo hadla arrintan iyada ah. Anu waan runtaa fiican waan ka calool xumaaday inaan arko gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa nin shaabuug la dhacayo oo ooyaysa oo balanbalaysa oo mataqaanaa. Maantana filinka kan waa daweyga keliya.